sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg degah fadlannalajosaahadii aadngcusbtaadaawadyaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta calansida mediya isku soo noqod wanaagsan taageerayaasha warbaahinta calansida media wararkii ugu dambeeyey ee ugu waaweynaa ayaan soo koobaynaa haddii ala qadaro ciidamada dowladda soomaaliya oo gebi ahaanba isaga baxay degmada galcad ee shalay taliyo sare lagu dilay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo af ka furtay isla markaasina sheegay in aanan loo joojin doonin taliye hadday dilaan kii beddeli lahaana diyaarinaya taliyihii shalay la dilay oo lagu aasay deegaankii uu ka soo jeeday aan ku horeeyo wararka naga soo gaaraya gobolka galguduud ee bartamaha soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay saakay dib uga soo baxeen degmada galcad oo ay dhowaan kala wareegeen argagixisada al-shabaab ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay soo faarujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaankaasi kadib weerar culus oo ay shalay kala kulmeen argagixisada al-shabaab wararka ayaa sheegaya in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saldhigyo ka samaysteen duleedka degmadaasi iyo sidoo kale degmada ceeldheere ee gobolka galguduud xaalad kacsanaan ahi iyo sidoo kale dhadhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ayaa lasoo warinaya in haatan laga dareemayo agagaarka degmada galcad waa weerarkii ugu cuslaa oo ciidamada danab lagu qaaday shalay isla markaasina taliyahoodii ugu sarreeye lagu dilay taliyaha guud ee ciidamada danab waxaa horay xilka ugu qaaday madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ninkaani ayaa iminka ugu sarreeyey isla markaasina si xoggan ayay usoo weerareen ururka al-shabaab sidaa ayayna ku dileen weerarkii ay jimcihii al-shabaab ku qaadeen magaalada ayaa ku bilowday ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kadibna waxaa xigay dagaal toos ahi oo udhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ahi iyo dagaalyahanada ururka khawaariijta al-shabaab dadka ku dhintay weerarka waxaa ka mid ahi daliyo ku-xigeenka ciidamada danab ee maraykanka uu soo tobaray gaashaanleh xasan cismaan maxamed xasantuurre waxaana geeridiisa ka tacsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xassan sheekh maxamuud dhanka kale wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in al-shabaab laga dilay ilaa boqol xubnood sidoo kalena laga burburiyey ilaa shan gaari oo kuwa dagaalka ahi weerarka markii ay soo qaadeen ururka al-shabaab waxaa la sheegay sagaal iyo toban qofood in ay isku soo xireen waxyaabaha qarxa sidaasna ay ku soo carareen kadibna dhowr iyo toban gaari oo qaraxyo ahi ayay kusoo weerareen hal mar ayaa intaasoo kilomiter la arkayey in ay gebi ahaanba hawada isqariyeen uurada diyaaradihii maraykanka ee kor ka ilaashanayey ciidamada danab ayaa gebi ahaanba jah wareeray isla markaasina waxa la sheegay inay halkaasi waayeen waxa ay duqeeyaan maadaama shabaabkii ay soo xirteen dhar tuuto ahi waana lakala garan waayey si kastaba gobolka galguduud iyo mudug ee bartamaha soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah ururka argagixisada al-shabaab kaas oo lagu qabtay degmooyinka ceeldheere iyo xahar dheere oo ay muddo fog oo sannado badan ahi ay kooxdaasi maamulayeen si kastaba ha ahaatee meeshii shalay danab lagu soo weeraray ciidamada dib ayay ugu soo baxeen maanta geesta kale xasan sheekh maxamuud oo ka hadlay geeridii tuuryare sheegayna cidda buuxinaysa kaalintiisa madaxweyneha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa war ka soo saaray geerida taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka u tababarnaa ee danab gaashaan leh xasan maxamed xasan tuure oo shalay lagu dilay weerar ay al-shabaab soo qaadeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in geerida taliye xasan tuure aysan marnabo niyad jebin karin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo shacabka u midoobay inay argagixisada nolosha u diidan shacabka ay iska dulqaadaan تلي <applause> حسن تور وحا او كشهي دي او او ودن او حرين ايو وانا جيس التاريخ ذا اي حسي دونتو لغونا حسوسا دونا كالين تا او كاقاتي انا قواريج تا لغا سفايا أهان احان صوماليا ايو يري حسن شيخ محمود madaxweynaha ayaa tilmaamay in kaalintii taliyaha la unaxariistay ay buuxin doonaan geesiyaasha kale ee ciidanka xooga dalka isla markaasina ay saameyn ku yeelan doonaan dardarta ay ku socdaan howlgallada ka dhanka ah ururka argagixisada al-shabaab وحاوير وحاو اها استان او ان صوماليا لغا حره قواريج <applause> تاكالين تيسان وحا بوحين دونا جيسيا شكل عيدن كحوق دل صوماليا سوماليا ايو يري حسن شيخ محمود دولة فدرالك سوماليا ايا سيدو کل تعسيو درتي شعب کا عيدن كحوق دل کا خويس کا يه اللذي او كغير يو دي غاشان لحسن لنا عكل عيدم دا دولة دا او دا عدو ارگا غحلة کا جيستي مغالة دا faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo sababtay dil iyo dhaawac oo maanta ka dhacday isgoyska howlwadaag ee muqdisho kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu rasaaseeyey dad shacab ahi falkan ayaa waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo waday mootobajaaja xili uu marayey agagaarka isgoyska howlwadaag waxaana toogtay askari booliis ahi oo ku sugnaa halkaasi urugada leh ayaa ah in marxuumka oo lagu magacaabi jiray maxamed heyle uu xilligan la dilayay mootada ku waday hooyadiis iyo walaashiis oo la dhashay oo la soo wariyey in ay goobta ku suuxeen kadib dilka wiilkooda isla markaasina askarigii ayaa hortooda ku laafyooday wararka ayaa intaasi ku daraya in dhacdadaani ay sababtay dibadbax ka dhashay dilka marxuumka waxaana goobta isugu soo baxay shacab caraysan iyo dhalinyaro isla markaasina ku baaqayay in askarigaasi lasoo qabto tiirkana si deg deg ah loo geeyo sidoo kale isu soo baxa ayaa sababay in ciidamada ammaanka ay mar kale rasaas oodda kaga qaadaan dibadbaxayaasha waxaana goobta ku dhintay darawal kale oo ka shaqaynaya gaadiidka dadweynaha sida blka iyo qof kale kadib markii ay haleeshay rasaasta ay huwiyeen dadkaasi sidoo kale waxaa goobta deg deg ku gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska si ay ugu baxaan xaalada meesha ka taagan ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ahi oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan ee maanta ka dhacday magaalada muqdisho inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda kuwaasi oo aad u kordhay bilihii lasoo dhaafay taaso oo walaac ku abuurtay dadka rayidka ahi si kastaba madaxda sarsare ee dowladda ayaa marar badan ka digay dilalka ay geysanayaan askarta dowladda waxaana markii ugu dambaysay go'aan ka soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheikh maxamuud oo amar culus siiyey maxkamadda ciidamada si ay tallaabo adag ugu qaado dembiilayaasha ciidamada waddooyinka taagan ee magaalada muqdisho iyo kuwa gawaarida ku socda ayaa markii ay arkaan saxmed hal mar ayay xabado ridayaan sidaa ayayna arrintaasi ku dhacday wiilkan hooyadiis iyo walaashiis waday ayaa hortooda lagu dilay gebedhii iyo hooyadiine isla bajaajka dhexdiisa ayay ku suuxeen wiilkiine sida ayuu ku dhintay alan sida meedia ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid